wabarakatuh. Thank you everyone for being here. My name is Ismail Mohammed. I'm going to be your, I guess, host for tonight, today as well. So, inshallah, we're going to get started. We're pretty excited for the opening of the first Somali clinic in the state of Ohio. So we have a lot of businesses in central Ohio. We have over 300, most of it being home healthcare centers, daycare centers, restaurants, cafes. But we don't have a single Somali owned clinic. So this is pretty exciting. We're pretty excited about that. So inshallah, we're going to get started with Quran. So I'm going to call out Daoud at this time. Daoud, come on up. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. Okay, JazakAllah khairan, thank you. So we're honored to have Brother Sofe in the house today. He works with the Department of Neighborhood with the City of Columbus. He's essentially one of our elected leaders here in the Somali community. So Sofe, you can make your way to the stage. Thank you. Well, good afternoon. I don't need a microphone, I speak louder. It is absolutely great, a great honor. To be here with you for the grand opening of this community health center. I was told it's the first of its kind as far as family practice is concerned. I happen to know the co-founders, the good friends of mine, and as you probably know, the Somali community, the contribution that they brought with the City of Columbus, every side of the town, if you go to the north side, now we're calling it the International Corridor on Morris and Cleveland Roads. Now on the west side of Columbus, it's our hope that this will have a positive effect in our community as far as preventive health, family and children health in the west side of Columbus, especially in Hilltop area. It's absolutely a great honor to be here on behalf of City of Columbus and to congratulate the founders. If I would say that in Somali, I'd be farah sanahay, and ahamiyad gaar ah ayay leedahay munaasabadan lagu furayo xarunta caafimaad. Wax badan ayay ku kordhin doontaa sida aan qiyaasayo qoysaskeena halkan degan, waxayna markaati ka tahay waxtarka bulshadeena iyo dadkeena aqoon-yahaniinta ay soo kordhiyeen, gaar ahaan gabdho Soomaaliyeed oo mutacallimiin oo waxbartay inay halkan keenaan. Waan u hambalyeynayaa. And I'd like to thank you for your support. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So the co-founders are Amino and Farhia, and they're young women, and I think that it's all about empowering women, because in our society, unfortunately, we're a patriarchal society. So men have always been kind of the leading voices as far as politics, starting businesses, so it's really exciting to see women leading that charge and saying, hey, we can do this. So without any further ado, it's my honor to introduce Amina, who's one of the co-founders of this health family practice clinic. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Amina Abdullah. I am a family nurse practitioner for 5 years. I worked in the healthcare setting for, I think, over 16 years now. I'm very happy, first of all, everybody that came, and I'm very thankful that you all came. The weather is a little bit cold, and that actually your time that you came here for us, I am very grateful. We are opening a Medcare clinic. Medcare clinic actually came into a process for now, I will say, about a year, but the idea actually came for one, I would say, like 5 years, if not more. We always dreamed opening a clinic, helping the community.
I worked in a primary care not that far from here, and that's when I noticed and I saw the need of the Somali community, that they are underserved. There's no family clinic, family practice clinic in the city. And they are going actually from practice to practice, sometimes frustrated, trying to find an answer for their health issues. People, you know, take medications that they don't know why they're taking, and the diseases that they don't even understand what it means when it's, you know, told that you have this disease. And the issue, the problem, I think the cause root of that issue is the lack of, you know, understanding, language barrier, cultural barrier, lack of trust with other providers. That is actually one of our motivations and one of our drives that, you know, we, you know, to open up this clinic and trying to help our community. We're not open only for Somali people, but we're open for everybody. Everybody that comes to our door is welcomed. We will serve patients, you know, equally, and we don't care what background they came from or what religion they have, what race they are, but we're open for business, and we're welcoming everybody and every patient that comes to our door. I'm very grateful that you are all here, and thank you. So thank you so much, Amina, for that. So as Amina mentioned, we clearly have, you know, health disparities in the Somali community. For example, there's a health annual health clinic done by, I think, Audubon College. It's done at Global Mall, and they mostly do screening to ensure that, to see whether you have diabetes or high cholesterol. And there's, unfortunately, a lot of parents who come who have no idea, who think they're perfectly healthy, and guess what? They have pre-existing conditions. They have diabetes, they have high cholesterol, they don't know that. So I think, unfortunately, a lot of that is caused by language barriers, language difficulties, not having access to a clinic where they understand what's going on. So I think it's absolutely essential that we have this clinic opening up. So our next speaker is Dr. Noor Bache, who's going to be the physician at this office. He has decades of experience as a doctor, he's a world-renowned physician. So Dr. Noor Bache. Assalamu alaikum. I am Dr. Noor Bache. I'm a physician in Columbus. I've been practicing in the United States for over 40 years, and have been in several states in Columbus for the last day to look after this clinic more frequently. I will be available for any kind of help that the practitioners need here, and anything I can do for this clinic, I will be available. Thank you. Thank you so much, Dr. Noor Bache. Markasana Rabarachi, however, Somalia Kudaraya, born by Sophie Firmia, Marka, Mashallah, Saudis, Sawaraki, Sophie Rabarachi. Xafiiska xafiiskii ugu horreeyay oo clinic ah family practice ah oo Soomaalida furanayaan marka waxaa aad iyo aad ugu baahanahay weliba laba gabdhood dhalinyaro ah oo dumar la furaya marka waxaasna farxad aad bay noogu tahay oo bilibra qolka si loo soo bixiyo waan ujeedaa marka aad iyo aad baan lalahayn ugu mahad celinayna dhakhtarka dalmaqshoon Dr. Noor Bache iyo dhakhtarka xafiiskan joogi doona markaasagana insha allah si fiican baa isku badan doontiin baan umalaynayaa. So our next speaker is going to be Ahmed Yemeni. Ahmed Yemeni is the director at Ibn Taymiyyah Masjid Mosque. Obviously, faith plays such a critical part of our community. As anything we do, faith is the absolute focal point of that. So I think, inshallah, we're going to let Ahmed Yemeni say a couple of words and hopefully a small prayer as well. Bismillah, alhamdulillah, salatu wa rasulillah. Markoro, assalamu alaikum. I'm so proud of our sisters, Amina and Farhia. They did the right thing, right time, for the right position, mashallah. Most of the Somalis are in Westside. Amina, I know Amina for a long time, mashallah. She's a hard worker. And also, I know Farhia, and she was my classmate also in Biology 101 Columbus State.
also Ahmed Sefer, the famous Ahmed, also Farah, all of them my classmates. I'm so proud, I'm so happy today. Alhamdulillah, Adam Farah Sana, or Alhan Masha, Ashala Adam Farah Sana, Hai, Wahanda, Inshallah Ta'ala, Yirahidin Barke, Shakafi Ana Kabatin, Umudu Kabatin, Waktifi Ana Samation, Umudu Bahayin, important why we need this kind of clinic because our community is growing up day after day, and also newcomers that does not speak English, most of them. So they need someone that speak their own language. Jazakum Allah khair for your job. I'm so proud of you. I'm not going to take a long time. And you're my salamu alaikum. Thank you so much, Brother Ahmed Yamani. So our next speaker is going to be Urah. She's a young, bright community activist. She currently works at the Auditor's Office and has done just amazing work in our community. Assalamu alaikum. I am so excited. I speak English first, then Somali after that. I'm very, very excited for her. She's my aunt, and also she's my friend, and I know I'm in a forum many, many years. So for them to open this clinic and help our community, it's amazing. I always know the Somali women are really resilient and strong. And they are very, very, very strong. If you see in our community a lawyer, a doctor, a practitioner, somebody who reach higher position, it's because of Somali women. They are very strong. Even if they don't speak English, they always push their kids to reach far away. So I think in my community are very excited today to have this kind of place where they can express their feeling. Women, men, if they don't know the language, they can come here and not misdiagnose. They can say that this is what I feel and this is what I have without not getting interpreter. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh again. I will speak Somali now. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta isugu imaanay clinican ay furteen laba gabdhood oo Somali ah. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Tabaraka. May Allah bless them. May Allah prosper them. May Allah baraka this clinic. Inshallah ta'ala. Qof walba uu ku faraxsan yahay inay maanta ay heleen meel ay yimaadaan iyagoo aan ka fakereynin in loo turjumo ama aan ka fakereynin in ay dhibaatadooda sheegtaan. Waxaan ka maqlay magaaladan dad badan oo aan dhibaato qabin baa kaniniya qaldan loo qoray, dawo qaldan loo qoray, because markay tagaan clinica ma yaqaanaan waxay ku hadlaan iyo waxay ku express gareeyaan iyo waxay yidhaahdaan halkanaa layga hayaa, halkanaa layga hayaa, halkanaa layga hayaa. They always talk about their problem, laakiin dhakhtaradu luqadii maadaama ayan fahmayn ma yaqaanaan sida ay u relate gareen lahaayeen problemkooda. So for them to come inay halkan yimaadaan, ay u yimaadaan walaalahoodu Soomaali ah, ay dhibaatadoodu sheegtaan oo la yidhaahdo sheekadaadu saas maahe waa san. It's amazing. Well, very, very amazing. So I'm happy. I am joyful. I am so excited. I cannot imagine how happy I am. Thank you all for coming. Thank you for the beautiful words. Urah, Urashi Urah, Adi Al-Makhabai, Al-Sabi, Urashi. Masha Allah, Maka, Hafid Badi Yankar, Mok, Tosmala Antet, or Rubia, Malaya Kas, Tomaha. And you would not say it. Maka, Masha Allah, come up there on the air, Elisha, I'm sorry, and Tosma, I let the Annie Kulimba, Tosmo said over. My next speaker is going to be Tosmo. She's a well-renowned poet, performer, community activist, and we could not hold an event without her, clearly. So. Salam alaikum. Adbanadin salam ya, the main team. And anugu de Somaliga na igis parti kuahay.
maanta lama soo koobi karo farxadeeda annaga haddaanu nahay communityga soomaalida anu farxiya saaxiibadeed baan ahay farxiyaan aqaanaa soomaalida waad ogtihiin dhibaatooyinka haysta waalidiinta iyo hooyooyinka ilmaha leh waxaa dhacday ilmo yar baa iga xanuunsaday oon dawooyinka qaadan waxaan geeyey 7 dhakhtar baan geeyey isbitaal kastoon geeyey way soo celiyeen wiilkaas autism buu iga yahay dawo afka kama qaato wiilkii oo bastiiga ah 14 maalmood aan shaqo tegin aan dhakhtar walba geeyey la isoo celiyey maaragtay ayaan waxaan la kulmay farxiyaa la ii tilmaamay saan farxiya isku baranay wiilka markaan u geeyey daawo iyo qortay si boositari oo dabada laga geliyo maalintii baana xanuunkii ugu dambeysay salaad kastoon tukado maalintaas kadib farxiya sujuuda ku duceeya waad dareemi kartaa adoo ilmahaaga xanuunsanayo markaan isbitaalkaasi lagu soo celiyo aad meel aad geysan jirin dhakhtarka markaad tegtinna 4 xabo ingiriishka caruurta iyo odayada ku jabsanna isbitaalkooda uga luntaa meelna ma gaadhsiiso runtii waxaa kalena soo taagnaa foosiyaadan dheere walaashi halkaa joogtaa oday bay kasoo qaadatay adeer ugu beegan baa waxay kasoo kaxaysatay nursing homeka keliyahaa dhintay gurigeeday keentay shaqadeedii iyo danaheedii oo dhan bay u koowad garaysay si ay odaygaas u daryeesho 2 sannadood iyo bardan guri ku haynay xasan aadan dugsiyaal odhan jiray nin fanaan soo ahaa soo shaqayn jiray kartil ahaa caruur badan dhalay buu ahaa ilmihiisiina kasoo tegay xasan dugsiya dhakhtar suwasti baa la dhigay waxaa loo sheegay kaliya inay dhinteen waxaa loo soo qoray sawiradan ka qaaday 500 oo dawo oo naan gelinayn waxay dawooyinana waxay tarayaan isbitaalka la dhigaa waan soo celinaa waxaan wici jirnay ambalaaska malaha bishii 5 jeer baan dhakhtarka keen jirnay markii dambe gabar baan soo booqatay saaxiib anaahay safiya diini way joogtaa waxay tiri xasan dugsiya beerkaa dhintay nin beerka dhintaan soomaaliya ku aqaami sidan buu ahaa dhakhtarka nooma sheegin inuu beerka dhintay dhakhtarkan habeenkii geynay waxaa la yidhi yahay beerkiis uu dhintay keliyasana way dhinteen wuxuu noolaanayaa more than less than 3 months qof kula hadlay oo cunto markaasiisa cunay oo kuu sheekeynay oo lagu yiri uu dhimanaya adduunyada wax ka xanuun kulul malah hadal yaan idinku daalay waan soo qaadanay gurigaan keenay bil markii noloshiisa ka hadhay waxay ka joojiyeen keliyaha inay dhaqaan kaadidii iyo dhiiggii baa israacay farxiyaan wacay waxaan kuri farxiyaan dhibkaas baan haysta dialysiskiina odaygii waa laga joojiyey farxiya isbitaalkay tagtay waxaa la yidhi maadaamaad family ahayn una qornin waxba kuuma sharxi karno xasan dugsiya waan soo qaadanay gurigaan keensanay ilaahay wuxuu qadaray inuu guri ku dhintay foosiya dhabteedu ku dhintay macnaha waxaa iga yaabiye oon arkay meydkii oo noo yaallo ayaa waxaa lasoo doonay dad isbeshala waxaa loo soo diray dawooyinkii inay qaadaan annaga waxaan ka yaabanahay waay dawadan ay unka muhiimsan tahay meydkadana noo yaalla ilaan hadduu dhinta annaga ma qaadanna waa daadinaynaay waxaa la keenay wax sidii karantiinka ah oo carro iyo wax ku jiraan waxaa la yidhi kaalee daawada dawada sida loogu shubayo oo loo daadinayo daawadii oo meesha lagu shubay waxaa lanaga saxeexay inaan arkayni daawada in la qasaariyo micnaha la daadiyey waxaad ogaaday maalintaasa cisbitaal aan tago oo ohaayo ku yaalla iigu dambeysay haddaan xanuunsado farxiyaa u tagaa ilmaha haddayga xanuunsadaan farxiyaa u tagaa maanta waxaa aniga farxad ii ah in ay labadaa gabdhood nolosheeda ay badbaadin doonaan waalidiinta hooyooyinka dadka maxaan ku dhahdaan afka garanayn ee cusub ee dhibaatooyinka ay ka haysata cisbitaalada soomaalida waxaa loo arkaa dad tuugsada dad fulistan ku nool dad aan meel gaarayn dad maaragtay dayacan dad meeshay yimaadiinba sida ayoorka wax cuna laakiin arrintan xataa waxay caddaysay farxiya waxay joogtaa waddankan 13 sano waa hooyo waa maxaan ku dhahdaa xaas haddana labadoodaba farxiya aamina maanta waxay keeneen inay cisbitaal annaga aan leenahay ay noo furaan waa farxad noo gaar ah soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo yidhaahda wax dan inoo ah ayaan qabanayaa kaba la-aan inaan ugu kacno aan ugu qabanno madaxweyne uguma jeedo inaan dadka kale faquuqayo
لكن مركا تكتو دباتوين كما جهز دا ماشا لغتا طوال فيركا إيه سكشن 8 كجهز ضدك أبيوسك أنقبنو إله رحمن أمبأوك وحالبو sometimes مركا ورقب بيبسا they gonna treat you like you have a contagious disease ورقب ساسي أقادان إيه أولي مساسكو إيه وحيالها سوميرن أيان كجكورينا hablahan ilmaha iyaga ayay u yihiin maanta nal u soo baxay iyagu oo og inay dhaqaatiir noqdeen hadalka inaan ku daaho maaragtay macquul ma dad badan ba iga dambeeya farxad waan hadli kari waayay iga raali ahaada waa mahadsan tihiin labada hablood waxa leeyahay ilaahay subxaana wa qaatirka idin garab galo aan hawshin allah idin fududeeyo dhalinyarada maanta halka timi waxaan ka codsanayaa inay hablahaas ku daydaan insha allah aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum So thank you so much to Tusmo, Fallon Tusmo, Adia, and also the way at the woman and the other way of your fiam. But Kadri Hamu Wahiga, Sheikh in Mualaga, Arabian in Mualaga, Aura Takanukulin, Sheikh in Fallon, Sheikh Arab of Sodawinia, Sajir in Mitimia, Inshallah, Sheikh Arab Sodaw Adia. So our next speaker is going to be Sheikh Adam. He is the Imam and Executive Director of Mitimia Mosque. So we will hopefully say a couple of words and a prayer. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد مرة بينا داريو مناسبة النوي ميد وإن لفرو مركز صحي أما قبعة في ماد شريعة لنا إسلامك وحي آد اهتمام وين أسيسي وحي ليرا ذا في مادك وأنا متكمل شنطة الشيء أنا شنطة وحي أبوض وشرائع ذا أما الدينها سنة كيمي ذا وضعنا يؤسوا الدقين شنطة الشيء هو إلا حيل إلالية دينتا إلا إلالية مفتا إن عقلي إلا إلالية إن مالك إلا إلالية يا إلا إلالية وحي اللي يراه ذو يعني ماركتين نصبك يا أبتركا مالك النفتا إلا إلالية معنيه ذو حويان إن لقود ذا على نفط إنان للدلين إنان عيار لقود دلين عافمات كيدي إيا محان كورا داوين تيدي إن لقود ذا على سيدا درتين دا قرآن كإلهي يصنع ذا النبي صلى الله عليه وسلم دمان وحي قريان يعني أي أخذ مين أيان وأي بوهين أيان وحالي إلى هذا عافماتك أما الصحي صحي صحي عافماتك تصارع دا سوقع ذا النبي نبي عليه السلام قوت المامي لو النعمة هو وين بدكو اني كوكت سومان واني وبين لو ما النعمة واما حيوة فراقة اي عافمات نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ فراقة اي عافماتك عافماتك وحال يري العلماء العربية جرين الصحة تاج على رؤوس الصحاء لا يراه الا مرضى وعوارة وينوي وحيد يجرين عافماتك والتاج تاجك وحالة وحيوة بغرورة مرحة سارتان وعمالها أسعريها ليري ضدك عافماتك قبو يا أركو كلي وحارك ضدك جذن قفك جذن باقرانا يا عافماتك قيمها أولي شريعة لنا إسلامك دين عوال بوت كأكتو وحيد بوريني ساعة عافماتك بني آدمك وحا أركيسا وحال عمري نوافدي نوافدي هديتي قبيسكي هديتي ويسلي سرادي ويسل عن مع صحيسو ماشات كتو كنيسي نظيف إلي تهي شركة ونظيف إنو يهي بركة ونظيف إنو يهي نوافد عمحي كهرتبوتهي عافمات كبه كهرتبوته وحال أركيسا عنتوين كي شرع هذا السلام كوي حددي تنهعونن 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 كل ذلك وحال لأقادي إني كتشرتو عافماتك وحال الله وحي شرعي قديني وفير سلا بوفارك وحال لمد كوهن وذا أقنا شرع عدن ودي دي بارتان مرك اللي قسمي وحال لأقادي بني آدم كو كوحن وصلا وكتشر دا وحا عافماتك عراركي سائن لقد دراسيي دين عاكلة وحتى حق عافماتك مرتقنا قلبك عم الروح ذا إلا شركة بني آدم كو من عالم كوحة لأنه حكاكو بيها هي لواء الرماد وشركة يخروح له
روحه ونفط إلهي وصاد ريو علمي لعذان الله حين وتقام لما أركو ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي إلهي أباؤه لكن ابن آدم كشرك كروي غانا شرع الإسلام كحتى وحيدا ويسي روح ذا روح ذا أفرسو روح ذا وامح وانفت نفط ويشرتها هارن قادتك كل براج السنو وعرف كيسا قفك وعلى قابي أستال بالجينية مال بالجهية وحنوسية إسكان بالسارية وحال سارية وح الله وحي خلب أهاي ودن وحال ولاية بقلك وبقل قفك هو في عيني هذا نقفك ما سيحنكرو انت معني كرو ما سيحنكرو ما هايو تلقايا وحا حنون يا وكتر ذي نفتي روح ذي باتشهن روح لما حاجر يسيو روح لما حاجر يسيس إل وحاجر يسيس السحر وحاجر يتشن إنو قفك وقرا كل ذلك داو لو نقر قفك حنون بابيان لو نقر إربالان لو نقر وحال لو قرا وام حي قرآن وي وقرآن آية الكرسي سورة الفاتحة مركة فرما وحال ولاي وقاية سميسو إسئلالي حجابك قبلها حجاب تليري أقسم بالله إلهي من كل عرماء ولي شيئا عافمات ولا كتلو شيطانك نبي بن حبيل عليه الصلاة والسلام أورد ابن آدمك إلى شيطانك وحا أدنى حيو يري وبسم الله وحجابك وأسترك من شيدا وعاك إذا كان سباك أدعو الله غفك عن أقول لهم ها أدعي إل نبي حبيل إيشو وحاوي حولها من حيق النساء دكسيجا أو كوينك بدل الدقومي أو كونك كيلعة إلبا الودلا أفك بن آدم كان إلب وكل انت وقبرك جلسه كل ذلك مركع شرع على أدام حنقص أختم يا أولا ليال وضع صار وكلعة وضدك الله وخد مين يوامين آدي أدرنتي مهمها وأنا خدمات هنتي لوبا هي هي إلا بضيو بالشدة لوبا ضيو أدبا نقول هذا العلم يا ضدك إناف وري قبعة ولا لهنا إلهي سبحانه وتعالى كأجر سيو إلهي الميزان كعسانات كأقدر إلهي أنت نعم حنو سنع عافيو جزاكم الله خير وما تنتين. So thank you so much to Sheikh Adam for those kind words. So he said a lot of beautiful things, but I'll try to recap that for our non-Somali speaking members of the audience. So one of the, a lot of people don't know that in Islam, it's actually a command, a religious command that you have a responsibility to take care of your body. So the body that you're in, you're renting it. You don't own it unless you pass away. So you have a responsibility to have good health hygiene to make sure that you are taking care of your body. It's a responsibility that we have to carry that forward. So by opening this clinic, she's actually fulfilling one of her religious duties to ensure that people are educated, aware, and they're staying active in their health. Because a lot of health habits, unfortunately, kind of snowball on something a lot larger. A lot of it is preventable at the onset, but over time it snowballs something a lot larger. So thank you for those kind words. Our next speaker is a close friend of mine, a mentor of mine, someone that requires no introduction. Please welcome to the stage Brother Hossein Noah, who is the director, executive director of Bakr Siddiq Islamic Center. Brother Hossein. Bismillah, I'll make it very short because this is the fourth event I'm speaking in 2 days. So I'm very proud of my community. That's a clear indication that they are very active and productive members in this society. One of the concepts that Quran regularly talks about is the idea of leaving a good legacy. If you read the Quran, Muslim's holy book, God Almighty constantly talks about the importance of leaving a good legacy. And that's why God swears in the Quran and says, والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى. God swears upon some of his amazing creations, you know, the creation of male and female, the creations of the brightness of the morning and the darkness of the night, to only say إِنَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّى, that your endeavors are diverse, which means each one of you wants to accomplish something. So the question is, what is it that we want to accomplish? This is what God is asking us. What is it that you want to accomplish? How do you want to be remembered after you leave? So I want to say that this is a beautiful legacy, and I'm so proud of our sisters, Sister Farhia and Amina. Think about this, from refugee to PhD.
that's a great advice. You're going to give them a round of applause. And I'm so really proud of them. We represent the West Side. She's in the West Side, mashallah. So we challenge our brothers and sisters from the North Side to come up with, you know, to speed up their game. So I just want to say thank you so much. And if our sisters can be this productive, if they can go from refugee to PhD, then what we want to say is we don't need to ban the Muslims, we don't need to ban the immigrants, because they are peace-loving, law-abiding, productive members in society. JazakumAllah khair. Thank you very much. Thank you so much to Brother Hossein Noah. Again, give it up again one more time. Hossein Noah, thank you. So our next speaker is going to be another community activist, one of our community leaders here in the Somali community, Hassan Omar. Okay, so yes, Hassan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Do you know assalamu alaikum? It's an Islamic greeting. Most of the people sitting here are Somali, so I speak Somali. Probably, and I, because I'm interested. One more thing, I'm going to tell you, then, one thing that I remember is, and I want to share with you, first time I came in Columbus was 1994. At that time, there were only four Somalis living in Columbus. They were at Wilson and Burr Street. And we had only one person who's a refugee. Her name was a trick, and she used to live east of Columbus. Today we have 45 to 50,000 Somalis, and we do not know even how many are living in Columbus. We already created so many businesses, and somebody already mentioned it, like malls, restaurants, cafeterias, transportation companies, and so many. But we did not have a lot of business, a lot of healthcare facilities. We have a couple of urgent cares. When I'm saying we, I'm speaking on behalf of Somali community. Even though we don't discriminate anybody, and we live in Columbus, when we came over here, we had little or nothing. We had an empty, but today we have, as we mentioned, we're doing great. So we are grateful to be in Columbus. Also, we get a young ladies who created this facility, and I believe many people will benefit of it. I always see somebody who has a language and cultural barriers, even though they have a Medicaid or Medicare, they don't have access to visit a doctor, or even they don't have a family doctor because they cannot speak. I believe when they come over here, they feel comfortable. They don't need interpreter. They don't need somebody who has a different language or different culture. So this is a great opportunity for Somali community, and also is a kind of a role model. So many young ladies will look up real these guys, and I know some other doctors are sitting right here, and some going to be a doctors. So this is a role model. It's the first time that we have urgent care, I think two of them, but this is the facility on the west side. And I'm grateful to be part of this event, historic event. And I like everybody, most of the people, especially the young people, to follow the footsteps of these young ladies. And I'm grateful. I don't want to say anything else. I know we're going to benefit of it. And this is a great opportunity for Somali community. Now, whenever I go, like, the Somali dollar circle in the community, sometimes you have a cafeteria, you have a lahm al halal, you have a shop, and then people buy, like, we didn't have doctors to go, but right now the other dollar will come to this facility. and this community is growing. And we are not only growing for just come here, but we are productive community, entrepreneurial community, hardworking community,
And be honest with you, these people, they have only one weakness, and we don't want to share it with you. But if they fix that, if they fix that problem, they could have been one of the best communities in America. One thing that I want to tell you guys, like, I checked the Franklin County Child and Family Services, because many people think the Somalis are living the welfare and the handouts. I was told less than 60 Somalis, 60, 60, receive a cash assistance. Only 60 people or less get public assistance. And we get, 40% of Somalis already became a middle class. We have 5,000 young men who are driving, operate, or own trucks. And most of them bought homes, and they make their median income is $250,000 a year. Most of them men. So, So our final speaker is going to be okay. So we actually have another doctor, Dr. Wyatt in the room. Okay. Hi, doctor. Hey, how's it going? Good afternoon. Well, I'm really excited and grateful that Farhia and her partner have put this together. It is definitely needed in our community to have people that look like us that can understand and communicate about the different diseases and different things that go on in our health. We need to be healthy ourselves. We need to teach our children to be healthy, so that 10 years from now, just 10 years in a span of 10 years, we'll be 10 years older. And the kids that are running around here now, that are, 14, they'll be 24. Right, 24, and we want them to be healthy. We want them to be healthy in mind, body, and spirit. And the parents that are out there really need to impress on the kids that they need to go forward. You know, having a healthcare facility like this in the community is really a godsend. So kids can come in and see people. It's possible. They can do it. And it's not going to be like 100 years from now. We're talking about 10 years. Yes. Undergraduate, medical school, and whatever. Nursing school, PhD in health. Mm-hmm. And then they're coming right behind. This is the foundation. But it's up to us to put it in, instill it in our children, because they're the generations to come. And in 10 more years, they'll be 34, right? And so if we don't do, if somebody doesn't have the courage and the work, the ability to work hard to put something like this together and to bring our community together, and nobody's going to do it for us. We know that, right? I mean, the little kids may not know it, but we know that nobody's going to step up to the plate and save us. Nobody's going to save us. We're going to save ourselves. And so I'm really, I'm encouraged. I'm grateful to see us, our people coming together
for ourselves, we want to be healthy. We have to, it starts with us. It starts with us. But all the kids that are running around here, they're here. They're experiencing this. They don't understand fully what's going on. But as time goes by, they will understand that being healthy, physically, spiritually, physically, and emotionally is very important. It's critical. It's critical to the health of our community. It's critical to the health of our future. Because if we all have a responsibility now, because we're in the driver's seat, we all have a responsibility to go out and do something. To do something like this. To put something out there in the community where the kids, it's not all about us now. It's about the generations to come. And so, you know, my heart goes out to Farhia and her partners and all the people, everybody that has been a part of putting this together. Because this is historical. This is what you're about to experience over the next 10 to 20 years is a legacy. It's a legacy. And it started right here. And so I'm glad to be a part of it. Farhia and Amir are excellent providers of health, hardworking. They have the energy that it takes, the stamina. Can you imagine putting something together like this? Yeah. So Farhia knows that I'm always there, one phone call away, and I'll always be supportive of our people and our communities. And again, I hope and I pray that that this facility is supported 120% by the community. And this is what it takes. And that we can all be examples to the kids, the kids that are coming, the young people, the generation to come. So remember that, and that's all I have to say. I'm glad that everybody has come out and to support this facility and the health and all the health and wellness that will go and that will take place in this facility. So thank you. Thank you for listening. And have a good afternoon. Thank you so much, Dr. Wyatt. So we're all done. We have our last final speaker. So the man, or should I say the woman of the hour, the reason why we're all here today, a pioneer, community activist, someone that does not require any introduction, please let's welcome Farhia. In the name of God, the most merciful, the most gracious, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May peace and blessings be upon you all. Thank you so much for coming out this cold 18th day of November to celebrate and support us, from Board of Nursing to the media, to the community, family, and friends. I'm really heartfelt for your support and love that I have seen today. Thirteen years ago, I came to this country with nothing but a high school diploma. I remember when I arrived here, I couldn't differentiate the McDonald's. And I'll tell my husband, I know where the home is because that McDonald's is where we used to drive. And we say, no, we have many than that. What I vividly remember is when I came to this country, I used to take the bus to Colombo State and stop two times until I could, reach Colombo State to get my education. Today,
I thank all the universities and the institutions, the faculty from Columbus State Community College, Central Ohio Technical College, University of Cincinnati, Audubon University, and Frontier School of Nursing. As I seek to complete my PhD soon, I struggled through various obstacles, and those obstacles and barriers is the things I want to seal and eliminate for the young generations that are living in Franklin County. The health disparities, as Amina has mentioned, is alarming. According to the CDC, the research done on Franklin County by Children's Hospital and Ohio Health was alarming. 2.5% of all the infant mortality in Franklin County was to immigrant and black people. Today, as trilingual providers, we stand here and we want to empower our community. We want to be participants in their health. We want to encourage them to aim higher, and we want them to be healthier. This week, we've celebrated the Nurse Practitioner Week. For the 28,000 nurse practitioners, I tell them, continue doing the amazing things that you do for us in the communities. Like those before us in other states, we strive in Ohio to finally acquire the independence practice that we have really been fighting for. Nurse practitioners are competent providers that can be in hospital settings as hospitals, as just like my friend Amina works with OSU, the cancer unit. We work in various settings from urgent cares to primary cares to in-house and house calls to administration. We are excelling in our profession. We are following today the footsteps of Florence Nightingale and Mary Breckinridge of Frontier Nursing. And those that are before us that continue to do amazing stuff for our community. As a nurse practitioner, I am proud. I am proud to let you know that we are competent providers. We are here to execute the research and the ethical principles, our essentials, and the hallmarks that govern our profession. Once again, I welcome you to our home, Medcare Clinic. Now I'll switch to Somali. Waxaan ku faraxsanahay maanta dadweynaha Soomaaliyeed ee noo soo baxay, Masha Allah. Ilaahay ha niga ajarsiyo maalintan qabowga badan aad soo baxdeen oo u soo baxdeen inaad na taageertiin. Waa lagu soo celceliyay muhiimadda maanta loo furay xafiiskan caafimaadeed. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayn ka rajaynayaa, in uu noqdo mid gacmaheena a ku libaatin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu naga dhigo kuwii dadkooda anfaca, kuwii dalkooda xasuusta, kuwa dadkooda u daqnada, kuwa dadkooda u hagar baxa. Waad mahadsan tihiin. Thank you. Sharaf weyn bay tahay inaan munaasabadan maanta kasoo qayb galo, lagu furayo xaruntan caafimaad degmada Columbus ay sameeyeen walaalo ganacsadayaal ah, xirfadlayaal ah oo isu tagay. Aad baynaan gacan weyn uga geysan doontaa baahida loo qabo, sida ubadka iyo qoysaska qaarkood laga yaabo in markay dhakhaatiir ajaaniib ay la macaamilayaan xagga luuqadda iyo dhaqankii iyo dhan walba ay caqabado soo wajahaan. Marka
aad baan ugu faraxsanahay inaan taageerno aan soo dhaweyno aan qayb ka ahno waa xaflad aad u qurux badan. Tanina waxay markhaati ka tahay in bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ku soo kordhiso meelaha ay degaan, gacan weyn ay ka geystaan. Marka si gaar ayay ahamiyad gaar ay ugu leedahay, waana soo dhaweyneynaa. Aad baan ugu faraxsanahay inay waana u hambalyeynaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Cabdulcasiis Diiriye ah, kamid ahna maaragtay jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool magaalada Columbus gobolka Ohio ee Maraykanka, maanta waxaan u nimid inaan ka qayb galno xaflad halka kan oo furitaan oo ku saabsan clinic rug caafimaad oo tii koowaad oo Soomaali ah oo halkaa laga furayo. Oo maanta xafladeedii ay dad badan kasoo qayb galeen, dhakhaatiir badan ay kasoo qayb gashay, waa gabdho Soomaaliyeed ayaa furtay maasha allah oo shalayta yimid, iyagoo qaxooti ahaa ayaa maanta clinic rug xarun caafimaad oo aad u weyn furtay. Waana runtii arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Jaaliyadda Soomaaliyeedna way u baahan tahay, waayo annagu markaanu nahay dad waddanka ku cusub, waxyaalo badan ayaa jira oo aanaan la wadaagi karin dadkayaga shacabkayaga aysan la wadaagi karin dhakhaatiirta kale, ama luqad barablayn baa jirta, ama kaljarkiibaa kala duwan. Marka gabdho Soomaaliyeed inay furtaan clinic xarun caafimaad oo farmashigeedii wadata oo wadata mataqaanaa physical therapygii oo mataqaanaa wax walba oo caafimaadka ku saabsan wadata, aad ugu faraxsannahay. Walaasheen deeqasoona u mahadcelinaynaa, Somali National TV oo mahadcelinaynaa aad iyo aad. Meesha marxaladan isugu nimaanay maanta waxa waaye isbitaal la furayo, Femi Health Center oo la furayo, ay walaalaheen Aamina iyo Farxiya ay furayaan, oo runtii ah meeshii ugu horreysay oo caafimaad ah laga furo gobolka Ohio. Weliba baahidan aad bay badan tahay. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan qayb ka soo noqonay. Aad iyo aad, aad baa mahadsantihiin. Aad iyo aad ahmiyad buu ugu leeyahay, sababta ay ku tahay dadkeena dhibaatooyin badan baa jira caafimaadka. Hadii la dhaho luuqad darada, luuqadii ma garanayno. Marka dhibaatooyin badan baa dadka soo mara caafimaadkii ayagoo fahmayn. Turjubaan haddii la siiyo xataa qofkii haddii uu ahayn qofka turjubaanka, qof caafimaadkii fahansan ma fahansiin karo. Marka dhibaatooyin yaryar baa weynaada, cudurro fudfudud oo laga hortegi karo baa weynaada. Marka runta waa lama soo koobi karo. Laba gabdhood dumar oo dhalinyaro ah intay istaageen ay meel fureen si u caawiyaan hooyooyinkii waalidiinta waaweyn oo dhibaataysan oo luuqadii fahmi karan. Aad bay u mahadsanyahay TV-ga Soomaalida. Aad baan u faraxsanahay today. Waxaan ku faraxsanahay laba gabdhood oo Soomaali ah oo maaragtay maantay meel sare gaaray. Ilaahay waxaan uga baryay in booska ay taagan yihiin mid kasii sarreeyan ay gaaraan. Aad bay u tahay fursad aad u qiimo badan maantay intaasoo qof inay halkan isugu yimaadaan iyagoo ay kulligood ay u dabaaldegayaan primary care-kii ugu horreeyey oo ay gabdho Soomaaliya ay yeesheen in Columbus, Ohio. Maasha allah, maasha allah, maasha allah, wax lagu farxo. Community-gana farxad badan u ah, waayo community-gu baahi badan ayay u qabeen in ay helaan meel saan oo kale ah luqadoodii looga hadlayo, ay u sheegan karaan dhibaatooyinkooda iyo waxyaabaha dhibaya ama caafimaadkooda waxaa ku saabsan oo ayan ka hadli karin marmarka qaarkoodna ayan express garayn karin. So farxad weyn bay ii tahay maantay in aan wadniskareeyo this celebration ama maaragtay dabaaldegan maaragtay historiga leh oo maantay aan isugu imaanay Columbus, Ohio. Alxamdulillah, alxamdulillah, alxamdulillah. These are the two girls. Masha Allah, tabaraka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Farxiyo Maxamuud Shiruuc. Waddankan waxaan imaaday 4-10 sano ka hor. Waxaan ku faraxsanahay maanta ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan Columbus degan gobolkan Ohio in ay si wanaagsan u soo baxeen, ay noogu soo taageereen, in aan maanta horumarkan aan gaarnay ay ku faraxsan yihiin.
ayna u tahay ayakana farxad u tahay meel ay ku soo hiban doonaan. Waxaa jira sidii uu walaalkan Ismaaciil u sheegay dhibaatooyin fara badan ee dadka Soomaalida ay yacni dhinaca caafimaadka ay ka haystaan, laakiin alxamdulilah maanta waxaan leenahay guul baa la gaaray. Waxaad hesheen meel aad ku il bixi karteen, waxaad hesheen gabdho walaalihiin ah oo meel hagar bixi kara. Maanta waxaan ka salaamayaa meeshan Soomaali meel alle meeshay joogaan. Ilaahay waxaa uga rajaynayaa inaan noqono dadkii qaata dadkooda dalkoodana xusuusta. Umahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Somali National TV. Aad baan idinku mahad celinayaa imaanshaha maanta noo timaadeen, nagala soo qayb gasheen xafladeenan aan ku furayno xaruntan caafimaadka Medcare Clinic. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sababta nagu dhalisay aniga iyo Farxiyo inaan xaruntan caafimaadka aan furno. Muddo waxaan niyadda ku haynay inaan dadkeena Soomaaliyeed ee magaaladan degan aan caawino. Waxaan ka soo shaqaynay xarumo badan oo caafimaad oo aan la soo shaqaynay dad kala duwan, dad ajnabi iyo dad Soomaaliyeedba. Laakiin waxaan xarumahaas aan ku aragnay dhibaato badan dadkeena Soomaaliyeed oo markay yimaadaan inta badan la yimaada daawooyin badan oo aada moodid maaragtay qof walba maaragtay bac buuxda oo daawo ah. Markaad weydiisidna ayna garanayna sababtay daawada u qaadanayaan. Waxaa loo soo siiyey dhakhtarkay la soconayeen ay leeyihiin markaanu tagno dhiigga unbaa nalaka qaadaa, laakiin jawaab saxa nalama siiyo. Markaan ku noqono la yiraahdo soo noqda, waxaan daawo cusub baa naloo qoraa. Marka qaar baa xataa waxaan rabnay daawooyin isku mid ah oo maaragtay nambarka u kala duwan yaa keliya miligramka inay qaadanayaan. Daawooyinka waxaa laga yaabaa daawo isku mida laakiin laba dhalo u kala jirto inay markaa subaxaas ama habeenkaas la qaataan, ayaan garanaynin maaragtay daawadiina aan fahamsanayn. Dhibaato badan ay kala kulmeen, jirkooda dhib badan u keentay. Markii ay u baahdaan inay maaragtay specialistyaal loo diro oo kaleeto, waxaa dhici karta in dhakhtarku uu yiraahdo waxaan ku diray specialistahaasi aad, oo markii specialistahaas loo diro aanay garanayn si loo waco specialistihii. Haddii wacan lagu yiraahdo kaarkaaga caafimaadka ma qaadanayna, dhakhtarkii soo dirayna uunan markii horeba ka fakarin qofka kan kaarkan caafimaadka uu haysto. Ma dhici kartaa inuu specialistahaas qaato, because kaarka caafimaadka ee waddankan aan ku isticmaalno waxa weeyaan dhakhaatiirta qaar baa qaar qaadanaya qaarna aan qaadanaynin. Marka qofkii markuu waco la yiraahdo kaarkaaga caafimaadka ma qaadanayo, waxay qaadanaysaa haddana muddo inuu ku soo noqdo dhakhtarkii markii hore soo diray oo yiraahdo la yaaba ina bil ka soo wareegto xanuunkiina uu hayo, oo markuu soo noqdo haddana markaasay toolo kabacdi haddana mid kale loo diro. Laakiin annagu waxaan nahay dad afka Soomaaliga kula hadlaya dadkeena. Marka ugu horeysana waxaan rabnaa oon rabnaa inaan 100% qofka markaanu direyno oon xarun kale caafimaad oo takhasus gaara siila aan u direyno inaan hubsano kaarka ay wataan inay xaruntaasi qaadanayso iyo in kaleeto. Iskamana direyno dadkeena anagoon ogeyn meeshaasay aadayaan in la qaabili karo in kale. Waxaan nahay dad luqadii af Soomaali kula hadlayo dadkeenii, xanuunadii si fiican baan ugu sharxaynaa, daawooyinkii si fiican baan ugu sharxaynaa. Waxaan kaleeto oon aada ugula dadaalaynaa marka hore taba waxa la yiraahdo kahortaga. Kahortaga haddaan marka hore ku dadaalno oo qofku markuu yimaado aanu sanad kasta oon dhiigga iska qaadno, oo hooyada hadday u baahan tahay maaragtay dumarkeena Soomaalida markay uurka yeeshaan keliya ay dhakhtarka u tagaan in laga baaro maaragtay xanuunada khaaska waa dumarka. Inta ka horeysa waxaa dhici karta sanado inaysan dhalin oysan dhakhtarba u tegin. Laakiin waanu baraynaa, waan bahalkeer si fiican baan u baraynaa in kahortag uu ka fiican yahay daweynta.
waxaan kala barayna xanuunada kala baal karsii looga hortagi lahaa waxaan barayna weight management ama sida culayska jirkooda u dhimi lahaayeen exercise sida u sameyn lahaayeen waxaa ku haysanaa clinic-geena pharmacy oo wiilal afka soomaaliga kula hadlaya daawadii markaan ugu dirna farmasiga u sharxaya noocay daawadu tahay waxaan kaloo haysanaa lab oo meel dhiiga lagu qaado shaybaar oo islamarkiiba markii ma aragta aanu dhiig u dirna sida clinic-geena ama xarunteena caafimaadka ee dhiigii marka ay sidaa qaadi karaan waa soo dhaweyneyna dadkeena soomaaliyeed waxaan leenahay kusoo dhawaada xaruntan idinkaa iska leh idinkaan idin furnay baahida dadkeena haysata darteed waxyaalihii nagu dhaliya weeye inaan furno qof walba gacmo furan kusoo dhawo asalaamu calaykum magacaygu waxa weyaan anisa maxamed waxaan ku noolahay magaalada galmus ahaayo waxaa ku faraxsanay maanta inaan kasoo qayb galay isbitaalkan cusub oo soomaalida leedahay oo la furay maadaama aanan hor u lahayn isbitaal hore oo soomaalida leedahay oo kaliya kii ugu horeeya laba gabdhood oo soomaali fureen aad iyo aad baa ugu faraxsanahay dad badan waxay u maleeyeen soomaalida inay yihiin dad oo cayr qaata oon shaqaysan laakiin waxaa jira dad badan oo soomaaliya oo sidan oo kalaa sida dhakhtaro looyaro dad oo bhd ah aanu leenahay aa jiro marka gabdhahana waxay u yihiin example dadka gabdhaha iyo wiilasha yar oo soo korayo marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay farxiye iyo aamino inay maanta noo fureen isbitaalka ugu horeeyey marka insha allahna kuwa badan waa daba socdaan waa la furi doonaa marka waxaan leeyahay soo dhawaada ilaahayna ha idin garab galo asalaamu calaykum magacayga waa zahra cabdiqaadir shirwa maanta waxaan ku faraxsanahay walaasheeda farxiye iyo aamino inay meeshaan noo fureen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyo dadweynaha soomaaliyeed oo kasoo qayb galay farxiye iyo aamina isnaad waxay meeshan u fureen soomaalida hooyooyinka keliya inay caabiyaan aan luqadda aqoonin maahan waxay caabinayaan generationka hadda soo koraaya kuwa hadda high school ku jira ama jaamacado dhigta ama hadda waxbarasho qalanjibinaya maanta inay america horumar ay ka gaari karaan iyadana sidoo kale wax furan karaan hadday lawyer yihiin hadday dantista yihiin hadday dhaqaatiiro yihiin inay generationkooda iyagana wax kasta ay america ka furan karaan aysan isan liidin aan dhihin soomaaliya unbaannahay we cannot do but maanta if you aad meel aad wax kasoo baratid aad wax kasoo baxdid meel kasta ayaa furan kartaa